بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، صلى الله على أشرف المرسلين. قبل ما ضيوا يتشبن ذلك يالك لتشرب وكلمة مهمة وحن هلك دمان ومد الصوماليات كلا يهي ملك استعجوكتان ذلك يدب ذهب وإن سلام يا وحن الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنت أنا أوجد الجلين برنامجك وحكوس أبسيه رنتي أو كوس على ضد كريربو هلا قبل كعين دي بدي أوجد بقى هساعه فرنتو ومدنمو وأنا ميت صومالي أردن خصين كرتا أما وحكتري كرتا وحي وحكوالة وأنا أكتي إنه مدنم هذا يود الشركو إن وحبي جويان تفرار قي كلا تجونا وحبي يريان مركا إن فرنت ذو حكوة شهنتها هي إن دجان كدجم هذا بوه ولا جبل حرنت جبل كعين يدد وينه هذا أي وهر ريان إن اسم ماذا إن عقاشة إن علم ماذا للين يرضى إن حبلها هو يوينكا ان ارديدا ان وحقرتكا ان انقربوتكا ان فيربو هولي ان اقوالكا عين ديبت ايب قدبا ملكستو ايشوغان سيقاربا نسلام ايا وحان لايه سلام الله عليكم ان انتا كدب ان عوانك قلبتا وحوهي ان اما هل ان هل كدقا ان وشيدادا فرينتان ايحن بارسانتا وحوهي degmada buu hoole ee gobolka cayn oo aad moodo inay hayso wadadii xalista ahayd ee laas aanood loogu gacan galiyay cadawga Soomaali diidka wadadii xalista ahayd ee gobolka Sool loogu gacan galiyay cadawga Soomaali diidka baad moodo briyahan dambe inay dadka reer buu hoole admoodo inay umus suqayaan inay wadada qaadaan waa qodobaynaya marka horta marka ugu horeysa nafta binaaadanka ilaahay waxa uu abuuray waxa uu qaalisan nafta binaaadanka nafta ilaahay baa iska leh ilaahayna qofka muslimka ah ee muuminka waliba naftiisa in la gooyo oo la dilo oo xaq darro lagu dilo وحرمي وحنا وين أنت اللي أكتها كقياسي إلهي سبحانه وتعالى مكة يمدينة يسماوات كتضبط السماء يتضبط أرل أول الدميو أول بربريو وحقيقة قالصا وإلهي أكتي سكجة قالصا نف بين آذنا أو عن وحبك قلبصا إن أو عن شريعة اللي قدرين أول جويو نف بناء آدنا أو عن وحبك قلب سن أو شريعة اللي هو جويو إن شريعة اللي هو إن جد بينن ولا جويو أي إلهي أكتي سكك قال سن سماواتك يا أرض يا أرض دولك يا كعبة المدينة يا مكة ولا دميو إن واحد من دام مركع إن لما يصد صندوق هذا أنت دول اللي أنت شرتي إن دلك إس سي جود عهان صولي سنة عين أبو هولي وحكو سعوتي سياسة أي إسكاشي يتلوذا كليهين لبدي تشبهدود SSDF يا SNM SNM أولا بحدي سومالي لان يا SSDF أولا بحدي بوتلان وحي كم دي سيهين ديغان كا غير SSC قبل كالصول يا سناق يا عين ابو هولي إن دت كله بربريو أو إن نلول ينبض لبده باللودي ذو نلول ينبض إن لبده باللودي ذو الله دستري قريه إن أي كم ذي سين وحصدح قوها أو كلام ذي سناع رنتع تكرجي هذا ماشى كبحي إليكم السعلي أي سرنا رنتع كلام ذي سناع سببت أي سدا ويليان أي وجم ذي سين هنا وحياة هيد إن دات كرير SSC سول يسناق يقبل كعينه بوه ولا
وحدنتي صوماليا وحدنتي صوماليا بعد عن ديجان هن وماشى إسكوها يصدق لك صوماليا إن إهدين لبربريو لبدا تشبه دود إمركي هون الدولة اللي مدي إيه صومالي اللي مدي بربريي وإس إن إم إس دي إف إن أي ويغ ما يصومركا هدي دات كرير إس سي لبربريو وحويغ ما يسا من نمدي يأودي الصوماليات تير وين أو الصوماليات با ماشا كبحية إن وماشي هلقن كي يقوه الرية أفريكا إي إيشيا إي الصومالية با كدعي إن إي قميستها اللقلات ديري ريي إن وحرونتي وكيمي كعاس آسمي إن ديغانا دا صولي سناقي عين إن مركا واحد روائن يدو تالقو برارو سنية هي ليس ويدي بوه اللي محاكا صعيدة حد أيامها الدنبي دادك غير بوه اللي رنتي ديك مادة بوه اللي يقبل كعين إن صدن كاسا نضود الدول اللي أنتو تشرتي إن وحي كومن تدين إن إن أي عردي قودة يديغان كودة يدين تودة ينسبت دودة بقى إن إيه الصومالي اللي مدودة أي دفاع لان أي كومن تدين إن وين أتخيستي فرنتي إن دولة نمدي بحاجتي إن دادك غير بوه اللي وحلو الصوق هذا وير السعودي صدح سنضاد وير السعودي صدح سنضاد وحب الأودي لما كن يتبنكي نوفمبر شن يتبنكي دي بشي كوبي تناشن يتبنكي دي وير وحكو الصوق هذا قولي قوسة تضع لبح دي سومالي لان ديغان ندا كالشالي يقرلوك دي هروفان دي إيه ميقاق لي إيه بوه اللي إيه حالانك ديغان كالليل هذا بوه اللي bay ku soo qaadeen iyadoo ujeedadoodu tahay inay halka dadka shicibweynaha Soomaaliyeed ee halka degan reer Buuhoole ee reer Caymeed ee inay burburiyaan dhulkana ay ka qabsadaan oo marada iyo calanka ay la wareegayaan ictiraafka ku raadinayaan ay ka taagan ba ujeedadu ahayd ee naf iyo maalba ee waxay u geysteen dhibaato ee waana la dagaalameen dadka reer Buuhoole oo way istifaaceen iyagu cidna weerar kuma ahayn ee runtii waan iska celiyeen dagaalkaasi wuxuu dhamaaday 2013kii bishii October markii xagla toosiye iyo Saleeban Ciise xagla toosiye iyo gruubkiisi ay aynaba een burca galeen aan ayu iska dhamaaday oo de wixii een ay ku jabeen runtii ay ku jabeen bu dagaalkaasi dhamaaday een waayo gardarra ma guuleysto qofka gardarin ma guuleysto intaasi marka een sideebay marka muddada inta la eegay 30 sanadood ahayd sidee ayay reer Buuhoole isu difaacayeen ba iswaydiin dadka reer Buuhoole een muddada 30 sanadood ah sideebay isu difaacayeen oo ay cadawgaas een labada cadaw een ee midna siyaasad ahaan ugu dhex jiro oo ugu qayb qaybinayo reero iyo xaafado iyo jilibo hoose midna uu dad iyo deegaanba duulaanka ku yahay sidaabay isaga difaacay waxay isaga difaacayeen oo kaliya ah midna maaha labana maaha midnimo inay ismaqlaan iyagoo ismaqlayay ka midaysnaa wax kasta oo ku duulaanku ah wax kasta oo sharaf darro ku ah wax kasta oo fool xumo ku ah deegaankooda iyo dadkooda inay ka midaysan yihiin oo isku aragti ka yihiin ayaa dadka reer Buuhoole 2013 sanadood ee dowlad la'aantu jirtay ay isku difaacayeen dibad iyo gudaha dagaalkii xaq darrada ahaa ee ay soo qaadeen Soomaaliland beesha la baxday ay ku soo qaadeen Buuhoole waxaanu ka midaysnayn dibadda inta joogta talo iyo dhaqaale inaanu bixino talada iyo dhaqaalaha inaanu la qaabilsanaado iyo istaraatiijiyada kuwa gudaha joogaana ay isdifaacaan oo naf iyo maalba ay geliyeen cirdigooda iyo deegaankooda iyo diintooda inay difaacdaan iyo Soomaalinimada waxaa soo hawla oo lasoo galay
hadda waxaad moodaa baryahan dambe buu hoole waxaa ku batay dilka dilka weliba isdilka dhexdooda ah waxaad moodaa inay soo gashay wadadii dadka reer sool gobolka sool dadka degan ee reer ssc lagu qeyb qeybiyey in yar baan marka taa ka taabanaya qaabkii loo qeyb qeybiyey gobolka sool si ay dadka reer buu hoole tusaale ugu noqoto gobolka sool nimanka la yidhaahdo puntland ee ka dhashay jabhadii s d f waxay kaar ka saarteen hal reer oo ka mid ah reeraha reer sool ee walaalaha ah reeraha reer sool oo kulli isku day wada isir ah ilaa s c oo dhan isku wada isir ah ayaa waxay kaar ka saarteen hal reer oo ay yidhaahdeen la barwan baa tihiin ama a baa tihiin kuwa kalena waa b iyo c iyo d iyo wax idinka idinka hooseeya dadka inta kalena waa idinka hooseysa adyad iyo fikir xun oo khaldan oo hal reer oo ka mida reer sool ay geliyeen oo dadka intii kale ee reer lascaanood iyo gobolka sool iyagoo adeegsanaya magacii s s d f magacii puntland ay ku tunteen runtii oo ay iska garan waayeen baa waxaa keentay intii kale marka inay ragciilkii cadaab ka dooray baa la yidhi ragciilkii cadaab ka dooray intii kale ee reer sool ama beelihii kale ee reer lascaanood ee walaalaha ahaa intii lagu ciilay s s d f-tu ee puntland lagu ciilay lagu burburiyey lagu xirxiray ee lagu dilay suuqa magaalada lascaanood dhexdeeda ragga inta lagu laayo wixii aan eeda ahayn ayaa la odhan jiray lama aasayo heerka markii ay gaadheen waxay iyaguna marka abbaansadeen waxay abbaansadeen oo ciilkii u geeyey inay cadowgoodii koowaad oo cadowgii soomaali ah oo dadkii soomaali kale goynayey ee dhibaatada ku hayay ah dadkii dowladnimada soomaaliya dhibaatada ku hayay jabhaddii s n m ee la baxday somalilan inay iyana marka dabada la galaan oo soo abbaansadaan puntland marka afka unbay ka nooshahay dee wax iskama celin karto deegaan ma difaacan karto taa ogaada puntland afka iyo siyaasaday dhigtaa kubadday soo laadaa laakiin ma celin karto goolka marka lagu laado iskama celin karto dhaqanka puntland waxa weeye kubadday soo laadaa oo dhex dhigtaa reer s c hadhowna goolka ma difaaci karto oo goolwale male puntland goolwale male nimankii tirada yaraa ee ciishooday ee jabhaddii s n m ee somalilanta la baxday u galay baa waxay ku guuleysteen gobolkii sool inay ka saaraan puntland iyo reerkii kaadhka la saartay ee dadka reer s c ka mid ahaa inay wixiiba israaciyaan oo yidhahdaan kabiya xaarkeed waa laysla tuuraa oo garowga iyo qardho iyo kashisha isugu geeyaan dhulkiina iyagoo ay gacanta ku dhigaan falilaahi alxamdu ilaa haddana iyaga gacanta ku haya markii uun la diyaar garoobana waxay diyaar u yihiin midnimo dadka gacanta ku haya reer s c ee gobolka sool gacanta ku haya ee reer s c ahi waxay diyaar u yihiin mar allaale markii la tashado oo la midoobo in ay iyaguna diyaar yihiin dhinacooda toban jeer labaatan jeer waxaa ku khudbeeyey taliyaha guud ee gacanta ku haya gobolka s c mahad cambaashe aada baan u hambalyeynayaa wuxuu boqol jeer ku hadlay markii aad midowdaan oo reer s c wax isku raacdaan inaan annaguna diyaar nahay qoladayada kooxdan magaalada gacanta ku haysa puntland marka hadda waxay soo gashay buu hoole kubaddii bay laadaysaa kubaddii ay sool ku gacan gelisay bay haddana laadaysaa waxay rabtaa dadkii reer buu hoole in loo kala saaro a iyo b iyo c in qolo e a laga dhex sameeyo buu hoole e qolo e ah oo a xarafka a ah in inta buu hoole laga dhex sameeyo la yidhaha idinkaa number one ah idinkaa priority-ga leh dadka inta kale ee reer buu hoole waxba maaha dadka inta kale ee reer buu hoole waxba maaha waa maato caana leh in lagu yidhaahdo iyaguna ay run moodaan intoodii wax magaradka ahayd oo ay u riyaaqaan sidii beligii qoladii hore ugu riyaaqday barnaamijkii aan ka sheekeynayay reer sool
reer buu hoodle waxaa la rabaa hadda in loo qayb qaybiyo jilibo iyo jifiyo iyo reero iyo magacyo. Sababta loogu qayb qaybinayaana waxa weeye awooddoodan midnimada ah ee ay isku filan yihiin baa lala dagaalamaya, waxaa la rabaa in la burburiyo, gacantana lagu dhigo. Awoodda midnimada ah ee Soomaalinimada iyo calamka buluuga ah ee buuhoodla ka taagan ee habeen iyo maalin hablaha iyo dhalinyarada iyo waxgaradku ay bannaanka ula soo baxayaan marka ay bannaan baxayaan, calamka buluuga ah ee buuhoodla ka dhex taagan baa duulaan lagu yahay. Waxaana duulaan ku ah jabhadda SSDF ee Puntland iyo jabhadda SNM ee la baxday Soomaaliland ee ku dhawaaqday goona goosadka. Labadaasi waxay iskaashi ku yihiin oo tala midaysan ay ku yeesheen oo is-afgarad ay ku leeyihiin in calanka buluuga ah lala dagaalamo iyo meel kasta uu ka taagan yahay. Calanka buluuga ah ee Soomaaliyeed in lala dagaalamo baa jabhadda SSDF ee Puntland iyo jabhadda SNM ee Soomaaliland ee goonugoosadka ku dhawaaqday waxay ka midaysan yihiin calanka buluuga ah iyo midnimada Soomaaliya in lala dagaalamo. Iyagu marka caqligooda waxay ugu badisaa sidan: dowlad la-aantan iyo fawdadan iyo qaskan iyo boobkan iyo dhacan iyo qowleysatanimadan ay dadka in yari u noolaanayso, inta kalena ay bakhtiyeyso bay ugu badisaa. Saasayna rabaan. Dadka reer buuhoodle marka waxaa la rabaa in caqligu shaqeeyo. Reer buuhoodle A male, B-na male, C-na male, D-na male. Markii la difaacayay dalkan buuhoodle ee 3 sannadood dagaaladu ka socdeen ee Soomaalidiisku ku soo qaaday ilaa iyo Farhereri, ilaa iyo Xagar Sararweyn, ilaa iyo Marqaan iyo Jarmalada iyo Boox, ilaa iyo inta 6 iyo 40 deegaan ee reer buuhoodle ku leeyihiin dowlad deegaanka. 6 iyo 40 deegaan bay reer buuhoodle waxay ku leeyihiin dowlad deegaanka kililka. Baa ciidamadu ka soo gurbanayeen oo xooluhu ka imanayeen oo raggu ka imanayeen oo imanayay Kalshaale iyo Hurufadhi iyo Maygaagle iyo dhulka buuhoodle laga difaacayay Hagugane bay u imanayeen. Dadka marka reer buuhoodle waxa weeye waa 9-20 oo la kala qala male, 20 oo la kala qalo male. Niman booliisa marka waxaa laga keenay lagu soo tababaray gobolka Puntland baa laga keenay oo 100 saa'ida. Waxaad ogaataan dadka wixii horta idin soo kordhay ee Soomaaliya ka yimaada, dadka wixii Soomaaliyaba ka yimaada ama Puntland ha ka yimaadeen ama Galmudug ha ka yimaadeen ama Xamar iyo caasimadda ha ka yimaadeen, wixii dadka deegaanka buuhoodle idin soo kordha oo Soomaaliya ka yimaada waa waxaad Soomaalida ula siman tihiin oo aad xaq u leedihiin. Wax cidii idin siisay maaha, waxaad marti u tihiinna maaha. Wixii Soomaaliya iyo mashaariicdeeda iyo bajadyada lagu bixinayo ka yimaada booliiska Soomaaliya ee oo dhan bajetkiisa waxaa laga bixiyaa taliska booliiska ee caasimadda Muqdisho baa laga bixiyaa. Booliis marka lagu soo tababaray Puntland macnaheedu maaha in SSDF idin soo tababartay. SSDF inay soo tababarto bajetka iyo kharashka bixisay maaha. Waxaa soo tababaray dowladda Soomaaliyeed baa soo tababartay booliiska la keenay magaalada la yidhaahdo Buuhoodle iyo gobolka Cayn. SSDF inay iyo Puntland idinma soo tababarin. Nimanka booliiska ah waxaan u sheegayaa iyo dadka reer Buuhoodle ee reer Cayneed waxaan u sheegayaa booliiska la keenay ee loogu talagalay nabadgelyada iyo ammaanka magaalada inay ilaaliyaan Puntland ma keenin, Soomaali baa keentay. Hal askari oo Puntland ay tababaranayso waxa bajetkiisa iyo dirayskiisa iyo kharashkiisa bixiya dowladda federaalka Soomaaliyeed baa bixisa, sida ay degmooyinka kale iyo dalka inta kaleba u bixiso. Booliisku marka xitaa haddii ay isku xaafad hoose yihiin
وفائده أسوأ كرني قبل كبوه هاله إن قبل كعين إدك ماذا بوه هاله هذا تب المالير خو موديهم وهاي قف كمرك وحلا براء السوتر الإنجليزي وإنه وفائده يوديكان كي يمشي لادري يشغل لادري إن إنه وحي لبراء أوجد بي أو كشقيوي هذا يحتاج إسكو حافظه سيهين إسكو المالير خو ميهين ووحدة يجان كي يدلك وسكرني معنيه هذا مركب معها and معنيه هذا معها كوي هري إيشو غي سيد إس إس سي عيدا ك إس إس سي عيدا ماذا كلا بفيرها إن اللي كلا اللي ليه هي جارجار كع عيدا ك هري بطلان تكون مجعونا عيدا ك هوب كعولس هي and عيدا ماذا دوري طبعا كبيراد حراء كلا دجن إيه هري عيدا ك مالنت لو تكسر قصتي and سومال ديت كيمي قبل كسول كيمي إن معنيه إذا ما هبوليس كلاك كاني إن بوتلان إنه قوة باريورتي كلي هي أو يجا لدق على ما ماه معنيه أما قوة الله سمستي هذه حتى وشيدز وتحي إن أي إسكود عن إن لوس وسمي وعنو عنو بدن يصير عنو بدن يعني صار تحي إن إذا ما ذي هو رأي شوقي إس سي إن بو هذا شوقي iya kuwan hadda ku magacaaban ku shaabadeysan Puntland en aniga oo filaya rajaynaya in ujeedadu ay tahay in loo soo sameeyay isku dhac inuu ka yimaado halka en si marka ay u weeqnato midnimada iyo wax ku oolnimada dadka reer Buhole si ay u weeqanto laakiin markasta oo waxan oo kale ay dhacaan en waa laga taliya en waana la arkaa waana la socdaa markasta oo isku dayaan labada jabhadood ee koonayaashu en in ay sir soo maleeyaan oo ay deegaanada SSC u soo maleeyaan waayo gobolka Sool baa lagu waayay arkay oo wax lagu qaatay oo la arkay wixii ka dhacay en dadka marka en laga keenay booliska waxa la rabaa inay odayaasha iyo ismada iyo garaadka runtii oo waqtigan dadka soo gaarsiiyay waxaan halkan runtii aan rabaa inaan ka xuso uqaasha iyo garaadka ama ismada kale iyo garaadada kalaba garaad Cabdirsaaq garaad Soofe iyo dhamaan uqaasha iyo dhamaan garaadada kale ee deegaanka reer Buhoolaba waxaan rabaa inaan halkan runtii amaan iyo boogaadin uga soo jeediyo iyaga oo markasta oo ay waxan oo kale dareemaan ama aan isku dayadan oo kale ay arkaan si midaysan uga hortaga iyaga iyo dhammaan bulshada reer Buhoolaba waxay caan ku yihiin bulshada reer Buhoole iyo wax garadkeedu in markasta oo loo soo maleeyo arrin sir loo soo maleeyo ay iska gartaan oo ay ka hortagaan arintaas ayay meesha ka bixin baan mar kale waxaan rabaa marka dadka hadda ma shalay todorato tii koraysay dadba lagu laayay Buhoole nin baa ku dhintay niman kalena iyo dad kalena waa ku dhaawacmeen dhacdada dhimashada ee caadiga ka noqotay Buhoole ha la joojiyo dhacdada dhimashada ah ee dadka xabaddu iskaga dhacayso war wax bini'aadan oo wax ilaahay abuuray qofka ugu qaalisan qofka ayaa ugu qaalisan qofku waa wixii ilaahay ugu talagalay dunidan inuu wax ku soo kordhiyo qofku waa wixii ilaahay ugu talagalay inuu dunida tan wax ku soo kordhiyo dunida ilaahay markuu abuuray dad buu abuuray jin uma abuurin dad buu abuuray binaadan buu abuuray marka binaadanka 2022 dadka reer Buhoole inay si fudud xabad isugu dhuftaan ama niman jiriyo oo qaylay oo khamri iyo qaad ka dhergay ee magaalada xabadeeyaan oo dadka ay xabadeeyaan shicibka oo ay marka ama waxna dilaan waxna dhaawacaan arrinta waxa loo baahan yahay wixii hadda ka dambeeya in aanay dhicin oo aragti laga yeesho midaysan dadka booliiska marka ay doonayaan inay wax qabqabtaan ama ay booliiska waxa laga rabaa kuwii hore u joogay iyo kuwa hadda la keenayba dadka booliiska ah dhammaan dadka booliiska ah waxa laga rabaa
in ay iyo shicibkuba in ay iska kaashadaan si midaysan sugitaanka ammaanka gobolka Cayn, xaruntiisa gaar ahaan xaruntiisa Buu-Hoole. Gobolka Cayn oo dhan baa la rabaa ammaankiisa in la iska kaashado, tuulooyinka ilaa iyo Farhareere iyo Dalnood ilaa iyo Marqaan iyo Sarare Weyne ilaa Bilifreer Maxamed iyo Qudhacdhalaan iyo wax allaale wixii deegaan xaggaa jira oo dhan iyo inta gudaha ku jirtaba dadka reer Buu-Hoole waa reer Buu-Hoole. Waxaa la rabaa in la iska kaashado ammaanka deegaanka gobolka Cayn iyo Buu-Hoole. Okay, sidee la isaga kaashanayaa marka? Adigoo ammaankii ka shaqeynaya, iyadoo aad ammaankii ka shaqeynayso oo isleedahay u hagaaji inaad haddana wax dhib geysato ka weyn tii aad hagaajinaysay waa khalad. Hadda waxaa la yidhi nima jirri oo khamri waday baa la ceyrsanayay. Okay, khamrigu sidiisaba dil maaha. Khamriga hadduu qofku cabo waa la shaabugeynayaa, haddii uu ka ganacsanayana waa la shaabugeynayaa. Shareecada Islaamka khamri buu sitay ama khamri buu cabayay, shareecada Islaamku